waxaan rajaynayaa maarkayse macnihii in qadka ay ku jirto hindo cusub leh oo maarkayse studio Southern Media Corporation marar badan ka hadashay iyo warbaahinta wadaniyad Soomaaliyeed oo maarkayse beesha Habar Gidir u dhalatay. Asalaamu calaykum. Alaykum salaam walaalkay, waa ku salaamay adiga inta ku dhageysanayso. Salaamullaahi calaykum. Hinda ay salaanta waa kaa qaadnay barry bartii bay fadhiday weey. Maarkayse macnihii dorraad dabdamiska ay ahayd. Maantana waxa weeye waa ceelasha biyaha. waa kuu sheegay aniga dadka bootaya iska aqaana maqsamt. Laakiin Axmed Cabdikaari qorqor ma booteeyo nin aamusan haduu tallaabo macnay qaadana wixii fulinayo waay. Kacarar waay kan aamusan kacarar waayna. Waay. Laakiin kuwaan oo meelaha ka na'd kale aan la yanfax waay warkood. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma ogey dhaheen mareexaan iyo raxweyn baan na soo weerartay oo nagu haysato ceelasha biyaha. بان يا نحل واي بان يا نحل وحال لدين حمر وحق سعد مكوشا كم بني وحل دو وحد دونيرا ما بك جرت ما بتعرف ولا الكيس هي شاكت الدم بوحال وحي اسكو بدن شا كم بني كم بني هبل كم بني سبيل كم بني فدا كور نتكلم عن رينا ودرا افر بابور تخبك ودي افر يا انسان لبا وقتي هالكاس لو لو قوني لبا كان لو حكسو بلندنا عاني بلد وينيا حقي حواد لا اروح ما قرتان مي ايغنا واي مدحوينها صومالي ايتوبيا ايو ايديي سعدي ugu dambeey shalay aan u maleynayaa maantana ethiopian ka way soo ba galeenba aaway talaabada military uu kaga hortay ila dalka uu difaacayo madaxweyne xasan sheekh wuxuu difaaci kala mal hadee waaba ku sheeg waxaan kor walaalkay Soomaaliya xamar iyo dawladnimada waxay noqotaan kun company ayayba noqotay walaalkay intay dawladda taala markii sheekh dawladna ka jirtay meeshaas Soomaaliya yaa xaqiiqda markii laga hadlay waay taas walaalkay markaa waxa way xasan iyo xulufadiisa meesha waxay ku hayaan male dadka waa la dhacaaya waxaan ku riday maalacad subax aroorka daabaxda waa lagu waxaan ku rintaas oo qofka ku soo joomays mobile waxa uu taa laga furayaa xamar waaya markaan xaqiiq way wallahi inaan been ku sheegay wiil nabartay dhashay aan lagu sameeyay daraato waay fahansana oo ilaahay ka badbaadiyay may fahantay way laakiin dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in xamar ay amaan tahay boqolkii boqol wax amaan ma jiro been alla been badana ma kuwaana war walaalkay aad joogan ku jiraan walaalahay buuxaan nabaryaalahay buuxaan abtiyaala joogo ilmaha beera buuxo haye wiil ka tiisa sheegaya abartiya dhashay way fahamsama way dawladda Soomaaliya markayse waxay tilmaantay in xitaa qaxootiga ay qaabilaan amniga ka jira Muqdisho daraadeed bis ben ben warwariyaal xir xataa waa ogtahay sama maba hadli kartid bee war wax maba xitid xore way maadaab hadli karaba waa maqsi wariyaal xir wariyahaasi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la sawiran waan arkay kampaynka markuu ku jiray oo macnaheedu Xasan uu jagaraadis ahaa laakiin Xasan Sheekh Maxamuud abaalkiisa ma saasa isagu abaal malamiya asaga shoo ma inta yaa rabbi inta abaal warad abaal min guliye nin galada waa la kala yaqaan Soomaa Xasan waxa shaqadiis Xasan ma qoray Xasan wuxuu qoray waxa waa shaakadii ay maxal gaar jiray shaaka qabiye ninkeeda dhameystir warka inta soo ah haddana qabiyadii waa batanaabaad ee waa gabagabay maraysa haddan waa isan Soomaa shaqo saar afkii gacanta isku la ilaayeen way baasha Habar Gidir waxay sheegtay in 80 tiknika ay u diraayaan caabud waqsi ay hubka u soo furtaan awey maxay ciidamadii shaqo way taas waskar leene allah allah kuwasna maxay bootahay wareeda bootada iska dhaafana bari bari aan libax aan jiray waxa ka roon doonaana laakiin dadkaaga uf inaad dhahdid maahan may walaalayaa dadka qaarkood aba walaalayaa waxay ku dhaqmayaan walaalkii way kan sama xaq waa xaq ma igratano way runtii mar ibtidaa aadano masbeena bas sheena beena su sheekada waa leeyahay dad
dadan soo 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 ku duuleyna way loogu duula maxay ka galabsadeen way hindu cusub lay heber gidir aad bay u taageereen madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud farmaajana aad bay uga hor yimaadeen ee dabdamiska hadaan ka nimaano cawada ilmahooday ku qaadanayaan ilkaha ma moodaa in ay qoomamaynayaan abaalkooda wayno abaalkooda waaye abaalkooda inuu saasu galo waa abaalkooda way fansama walaalkeeyo runtii in la sheego waxa waa habar gidir ani habar gidir oo dhalma dhihi kara habar gidir Sheekh Shariif aan ka buuxo way fansama inta shaydaanka noqotay inta shaydaaminta oo xasan taagnayd oo dhahay sagaashan iyo kowda loo noqonaya sheekada hadda iga ku furta hadda iga sagaashan iyo kowda joogmo way hinday ma moodaa habar gidir kuwa ugu wanaagsan ugu caqliga badan ugu maarkaysay macnaheey sheekhsan iimaan kale rag iyo dumar ba in gadaal ay mareen oo niman shayaadiin ay ka soo hor mareen oo aan la qaban karin oo bad iyo baxar dabcan adeer dabcan shaydaanka naftigiisa waa la qabanayaayo horta cid horta dadkan lama hadlayo sababta waxay og yihiin inuu sabar maqlaynin ilaa nin oo meel kale u cadahay waay maqsoonti oo dhahayo beri baan buubi jiro baalasha baalal baan lahaayo libaax baan ahaayo marka walaala waxaa ka raan intaa dhiileed libaaxaan ahaan jiray maanta waxaa kaaga rocdoo yiraa ani dooraan ahay dooro minankaaga isiga jirto wayahay maarkayse dabdamiska marka la galay ee cawada oo maarkayse macnihi ceelaja biyaha xaafadihii habargidirta la duduminayo katarabilarka ma hayo qabiilaadka soomaaliyeed inta badan iyagoo habargidir taageeraya maxay ku dhacday way loo taageera iyada carab dheereed samahadbo adiga markaa mar kastaba soo taagan tahay fiir laf soo taagan markaa tahay dabeecad ku taageeraysa male ma ogid horta ma ogid dhacay Soomaaliya inta dagaaladii wixii dhintay wixii la laayay waxa ay suubiyeen munaafiqiinta oo hawiye kamba kale ma reebaaye cid taageeraysa male abo way fahansama qofku waxa waaye hadduu mar ilaahay kaa badbaadiyo wixii inaa ka tooba keento edab yeelata wax ka fiican ma lahan laakiin edab waa yeelan waaye msama markii yaa taageera cid ma taageeraysa ilaan dulmiga ayagaaba ku shaqaystaa way qurba joogta ayaa lagu shiriyay dooxa ra-iisul wasaaraha taagan adiguna qurba joogtaad ka mid tahay ma lagu casuumay inta haddii casuumi lahayn xataa anima oo tagi lahaa munaafiqiintaas meesha shabaab lagu jiri lahay maan taga anima waal middeeda kale doorasho iyo waxaa maqlaya isagoo dhahaya qurba joogta waddankaa maal gashtaan waay ma ani kambari maa maal gashana kambari haddaa maal gashanaya dadkan yurub ma gashta oo hadhow xoolahayga uga helayo meel aan cad u mari karo kaas yintee yaan ku aaminaa ishag ma niman af iyo xaas wada lasoo wada taagaya afka ma wax xoolo u dhiibana waa maya waa af iyo xaas wax ku ridaya middeeda kale walaalkeeda doorasho qofi qurba joogo kuwa meesha loogu tagay oo dooxo joogo ilaahay kugu dheersa ayagiiaba afka ilaahay waxay ku shaqaystaan unbay cunaanay xoolaha intee kasoo galaan horta middeeda kale aniga maanta ma la idhihi karaa horta kaale doorasho qafiicod haddii la yidha waa la qabanaa qurba joogta doorasho qafiicod laga sugaayo ma jirtaa ilaa annaga safiiraha meeshan joogo intastuk noo dhiga mana dhahay idinkana codkiina ku ciilbaxa mana dhahay maqsuudta sida turkiya oo kale ka dhacday marka kuwan waxaa waaye warxooda waa laayaa mutac waaye walaalkay waaye ugu dambeyntii marka beesha habar gidir ah ka dhalatay haddii ma arkaysay macnihii la leeyahay xarumaha dowladda ka kaca ee laga kicinayo meel walba maxaad ugu baaqaysaa oo rayood siinaysaa aniga waxaan siinayaa horan waa u sheegay haddana waa ku celinayaa waxaa la yidhi ku celceeli ha lagu maqlee waxa waaye intay biyaha kusoo gaa biyo intay kusoo gaarna layska moosa intaa hadhow carar lahayd oo cajiinkii oo u qasatay ilmihii habeenka lahayd subaxi u dubo oo daadin lahayd oo guryaha adoo jiifo albaabka lagugu soo saska ugu dhici lahaayeen haddaba meel sii daydayda ka guura maxaaba dhibkeen walaalo horta fiiri marahaada lahayn oobaa lahayn dhaxanay kaa celisa walaalkay oo aadan oo iisha korta adig waxaada lahayn dhaxankaa ma celisa ma ogta xaqiiqdan laga hadla waaye aniga waxaan kula talin lahaa haddaba isaga guura maxaaba dhibkeena walaalkay aniga taasaan kula talin lahaa waana mahadsantahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah hinde cusuble ayay ahayd oo
ودلتي بيشا هبر قدر لكن ماركي سي ودن يد يكو بيران تهي سيدا حقيقة ده دولة دمدا تاغيرته نظام كي يكالا دنبينتنا ماركي سي معني اتاغن شعبك سوماليات وشان قبيل او ليقانو سومالي او دن مركلي سوكياني شان تحديك نوالوغو معني تلماما لكن وشان شان شان قبيل واي شان تاسي قبيل ضد في عنا ويكو جيران ضد حنا ويكو جيران قاركود كودي حنا بدن قاركود نو كود وناكسنا بدن ويكال الدلغات بدين ضدك انت بدن لكن فراها بني ادم كا مسن الهي ضدكو مسمن مركز كاستي اعتبى هندو عصبلي قبل ناسي هبر قدرتا اذا عدى وربعين ساوثن ميديا كوبريشن انو قو رميسي ايان ماركي سيكوسو قبل قبين دون نادقا يستيال داو ديال وركا وحكو إدليا هبر قدر حسابتا كل عضي واد اجيدان مركا وحا انيقا عن كلاتا لنا ايا ان اي ضدكا نحقلان ولا على كدكتان اسلام مركاسنا ماركي سي يعني وجي عصب اي كسميستان سياسيين تا خاب كدران اي هور تاغن هبر قدرت وناكسن رقية دمر بإنا يسكهر الليحيان بق عصب إنا يفران سومالي دا معني معامل في عن محايا لي أولوي معني وين إن روما دو أس رومانيس دو ما ماذا سي فسيرات فرابودان بإلا دا ميل إل معني ميل إل لغا لعدات إشاء الله استرا إن كستو الدين تقلد أي كون نقونا يسادنا ميل والبقوري كو مردي سان كرتيدي معني فاكو يالو وحان كسو قبا قبين يا سوغان سوماليات عاوة وأنا أقول لك أن بلا Somaliyeed أو ولا لها جارهان دتكو بيد الدجن أردن قبيل والبؤيهين وصدى حقيقة ده دولة نمدة تير بر أه مر والبنا دي بعتد معنيه أي يجا كل عضه مركا مجا الدولة دي أور لا استعماليه هسه سوي حالي هذا ور يوبي كفر سوماليا وور يوبي دت دجن واد دت ور دجن ورها وحالي هذا ما لها بيع لقى قطه ور كلا ور مكلي مان وبينا ووبي ور اي وبي هيس لا يرادو او انغو ان سميهي ميراي لحنكا ايان ايدين سي دين دونا كوخده مايلان ايا كلو قيسن هيستاسي ايان اسلا دغيسن دونا ان شاء الله تعالى ور اي وبي ورقي وبي وعني ولا ولا وين ورقي وبي وعني
ديو ويركي لو يقيو وشري لبوبيو ولا شل ريمن وذمي لا لا وريقيو وذمي لا لا وريقيو ورقي وبي وعني ولا ولا لويني